الرحمن الرحيم مقعيبو ووقاس علي أبي محمد وعكا هدليا باهي حافظين حافظة أوه حافظة شيخ عمر حافظة شيخ عمر وحافظي دادك بركة عياشة لدجيه وحاجنا دولة دا خوصة بقالة هرقيسة وحائر هرتي دادوينة أضف رمضان دادوينة أوكرا نولا حافظها شيخ عمر حافظة اللي يضع حمالها هي حافظة اللي يضع ججبك هي حافظة اللي يضع برسابك بيوه حافظ لغا صور ري نبعوها إذا بمالك نبعوها هل كان حقا سنة يو حافظة اللي سوق يقول لغا صور ري ودادا وين نبعوها كسر ليس إذا عدا حتى ما دادك وحال اللي سوق يقول شيخ عمر dadkaasi ma haystaan adeegyadii caafimaad ya oo waxa weeyaan goobuhu waa goobo kala fog hadii gabadhu u musho deedii kooduna gaari haysan ya gabadhaas waxa laga yaabaa inay isku goodo mid kale xaafada kaba jira wax biyo ah biyaha waxaa laga qaadaa 70 ayaa loogu shubaa taangiga hadaba qasabada huna ma isoo gaarin xaafadaas xaafadu inkastoo ay ballaaran tahay haddana adeegyadii waxbarasho ma jiraan oo waxa weeyaan ardaydu waxay ka yimaadeen halkaas oo waxa weeyaan wax baabuurna ma haystaan dhaqaalna ma haystaan sababtoo ah waxay dadku u baahan yihiin in loo sameeyo iskuulkii dugsiga sare sababtoo ah waxa weeyaan xaafada waxaa laga sameeyey iskuullo dugsi hoose iyo dugsi dhexe laakiin dugsigii sare yaa waxaa loo imanayaa kuwa ku yaala juun iyo farax oobar sababtoo ah ardayga marka uu ka yimaado xaafadda sheekh cumar dee siduu u soo laweynayay 3 xiso 4 xiso ayaaba dhaafaya marka dowladda cusub ee uu madaxweynaha ka yahay muuse biixi cabdi waxaanu ka codsanaynaa inuu ilgaara ku soo eego xaafadda xaafaddu ma leh waddo waddadu waxa weeyaan taliska guud ayay ku joogtaa marka waxaan ka codsanaynaa madaxweynuhu inuu xaafaddaas bulsho badan baa ku beesha degan inuu inta gaara ku soo eego sababtoo ah anigu waxaan ka mid ahaa goob joogayaashii u joogay mataqaanaa kulmiye halkaa oo waxaa la keenay 504 warqadood ayaa la keenay 504-kaas warqadood ee la keenay waxaa codeeyey 487 ayaa codeeyey kulmiye wuxuu ka helay 432 ucud waxa uu ka helay 8 wadanna wuxuu ka helay 504 dadka halkaa degan dhammaantood oo wada kulmiye haddaba iyadoo wada kulmiye haddana waxay ka mid yihiin shacabkii Soomaaliland ee uu madaxweynaha u ahaa ya xaafadaas dadkaas waxaa haysa wada la'aan baa haysta haddii adeeg ay qabsan lahaayeenna waxaa curyaamiyey waa wada la'aan waddada in loo sameeyo oo ay dowladda hoose loo amro ayaan dowladda ka codsan lahaa ta kale waxaanu codsanaynaa in dadku meesha degan waa dad iska dayara dayarahana waxa weyaan xaaladiisa ilaahay baa wax qabad kara ilaahay baa iska leh laakiin hadduu qof ilaahay wax kugu soo dhiibo waa inaad qaadato weeyaan in ay ilgaar ku soo egto xukuumadda cusub ayaan ilaahay ka rajaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.